saa la socoteen saakito lixiyolabaatankii bisha octoobar waxaa noo furmay kalfadhiga 45-aad ee baarlamaanka si runtii si habsamil oo fiican uu noogu socday. Sida caadi u ahayd markii kalfadhigii dhammaaday madaxweynaha waxaan weydiiyey su-aal, xildhibaano badanna runtii way safnaayeen, waxay rabeen inay su-aalaha weydiiyaan. Su-aalaha ayay ku salaysnaa, tayadu waxay ku salaysnaa xaqiiqda dhabta ah ee waddanka ka jirta. Waa u qodobeeyey, waxaan tusaaleeyey maaragtay wax kasta oo waddanka ka jira, xaaladooda amni, waxaan ka siyaasad, dhaqan, haddii Ilaahay ku roonya, iyo bulsho intaba. Sida baarlamaankuna waa wakiil bulsho, shalay markaan halkaa dad ku dooranaynay, qof walba isagoo musharax oo hebel hebel la yidhaahdo uu yimi, madaxweynuhuna kuwaasuu ka mid ahaa. Markaan dooranayna wuxuu ka baxay isagoo madaxweynaha. Su-aalihii aan weydiinay meeshii madaxweynuhu uu si nadiifa uga jawaabi lahaa oo dastuuri ah, xildhibaanada kale oo harsanna uu ka dhagaysan lahaa su-aalaha iyo aaraada ay qabaan iyo fikirkooda, wuxuu bilaabay madaxweynuhu hanjabaad inuusan xurmaynin hoolkii iyo baarlamaankii oo mujtamac intaa leeg oo daawadayaala oo mas-uuliyiin dowladeed iyo diblomaasiyiin iyo hay-adaha caalamiga ay dadka socda ay wada joogeen. Wuxuu bilaabay inuu handado, khaasatan aniga xataa sidaad dhegaysanayseen wuxuu iga dhexhanjabay maaragtay baarlamaanka dhexdiisa. Madaxweynaha taas hanjabaadda anugu sidiis hanjabi maayo sidiis oo kale, laakiin dastuurkaan ku hanjabaya haddii aan laydmo jawaabtana isaguu ka helayaa. Laakiin waxaa ceeb iyo sharaf dhaca madaxweynaha anugu wax xumaana ma oranin, nin oday oo saaxiibkay u ahaa. Waxaan weydiiyey oo keli ah qaaraadaydii iyo su-aashaydii shaqsi oo aan sax u lahaa mudan ahaan inaan weydiiyo. Waad u jeedeen si cara leh buu hoolkii uga baxay iyadaan la fasixin. Waxaa dastuurku qabaa marka madaxweynuhu khadbadiisa dhammaysto, su-aalaha la weydiinayana uu dhammeeyo, in guddoonka baarlamaanku uu madaxweynaha fasaxo isagoo xildhibaanada ka codsanaya in madaxweynaha la fasaxo. Ma yeelin, waxa weeye wuxuu rabay markuu ku hadlay buu iska baxay. Insha allah haddii aan laydmo annagu xildhibaano ahaan iyo bulsho ahaan, maadaama annahay wakiilo bulsho, dib baanu isugu noqonaynaa wixii tallaabo ah oo maaragtay aan wax ku saxaynana cid aan uga haybaysanayn haba yaraatee ma jirto. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in ammaanka wax laga qabtay gobollo badan la soo celiyey, waxaasna wuxuu kama jiraan miyaa leedahay? Madaxweynaha wuxuu qabtay waa wixii loo doortay, wuxuusan qaban baa anagu weydiinayn, iyo aaraada dadku ay rabaan. Sida su-aashayda ka hadliseen, waxaan weydiinayay waxyaalaha wadanka waa la socotaan, kacdoonnaa ka jira. waxa weeye tallaabada markaan insha allah waa in la soo socodsiinaynaa wixii dastuurku na farayaan qaadanaynaa. Xildhibaana waxaa sheegtay amnigii Puntland uu faraha ka baxay, Puntlandtaan ku noolnay amniga ka jirta, waa tee haddaa bugcad adigu meesha aad ku nooshahay uu ammaan ka jiro. Waxaan ka hadlaynaa Puntland, markaan ka hadlayna gebi ahaan waddanka oo dhan. Sidaas darteed meel kastoo wax ka jiraan waxaa laga rabaa isagaa mas-uulka ah, qofka jooga meesha ugu dambaysa koonar ilaa koonar, madaxweynaha la rabaa amnigiisa iyo xuquuqda muwaadinka inuu ilaaliso, xukuumaddaa laga baahan yahay. Annagana markay ilaalin weydo waajibaadka iyo dastuuriga inaan ka qabsanaa loo ka baahan yahay. Shalaan dooranay marka biyo uma kaban karno inaan ka qaadano hadduu dastuurka jabiyo. Ma qurux badnayn madaxweynuhu dalka mas-uuliyad buu hayaa. Haddii su-aalo la weydiiyo, waayo weliba baarlamaankii oo matalaya shacabka bulshada, haddii su-aalo weydiiyaan xaq wuxuu u leeyahay inuu ka jawaabo, inuu cadhoodo oo cararo maah. Meeshuna bakhaar may ahayn, waa golihii baarlamaanka, waa golo dastuuri ah. Saddex hay-adood baa dalka ka jira: hay-adda fulinta, hay-adda garsoorka, iyo hay-adda xeerdejinta. Xeerdejintu waxay mas-uul ka tahay inay dowladda la xisaabtanto su-aalana madaxweynaha weydiiso. Halkan waxaan uga sheegayaa shacabweynaha reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed, madaxweynuhu markuu noo imanayay qori caaradii kuma iman, cod buu ku yimi. Isagoo shacab uu soo galay baarlamaanka, isagoo madaxweynaha buu noqday. Halkana qori caaradii laguma qabsanina, waxaa lagu qabsaday cod baa lagu qabsaday. Maalintuu imanayay wuxuu dhaleecaynayay oo maagayay oo waxaan jirin iyo wax jiraba ka sheegayay madaxweynihiisa ka horreeyey, madaxweyne maxamed cabdiweli maxamed calinkaas ayuu ka sheegayay wuxuu rabay u odhanayay. Madaxweynuhu marnaba kamuu joojin ololihiisii iyo hanjabaadiisiiba, wuu dhegaysanayay. Doorashuu la galay, madaxweynihii waa laga helay si sharaf iyo karaame leba ku wareejiyay. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha, dalka qori kumaad qabsan, cod baad ku qabsatay. Golihii ku siiyeyna inaad sharaftaabay ahayd, inaad u hanjabtana xaq uma leeyahay. Ka xildhibaan ahaan, sida xildhibaankii horeba sheegay, xildhibaanada hadda iga dambeyn doonaaba, kolley dee baarlamaanku dastuur buu isagu ilaaliyay, waa xeer ilaaliyay. Dastuurkaanu dib u noqon doonaa, wixii uu na farayana waajibkaygan insha allah ka qaadan doona. Waxaa jira hadalhayn sheegaysa in emotion ay dabada ka riixday dowladda federaalka uu jiro,
anigu kaama ogin haddaydaan idinku ogeyn idinkaa saxaafadoo meelba farta geliya haddaydaan taawar u hayno anigu mashiin jira ma hayno federaal mashiin wado ma hayno federaal xukuumaddu wado ma hayno mashiin ma hayno dee kaas idinku baa yaqaana bal farta noogu fiiqa meesha ku jira iyo halka laga soo abaabulay xaq bay u leeyahay shacabku inay maqlaan dhaliishan dowladda u jeedima waxaan u matelaynaaba waa dhaliil iyo toosiyo oon dhaliili karna haddii khaldihiin waa dhaliilaynaa laakiin shacabku u tumi mayn heesana u qaadi mayno laxan fiicanna u saari mayn laakiin waa dhaliilaynaa waxaanu kale ummadda tusaynaa iyo dadka aanu matelo waxaan waajibaadka naga saaray haddaama waxaad rabtaa inaanu marka madaxweynu yimaado u qaadno noolow noolow u qaadi mayno hadduu noolow yahayna waa noolow hadduu khaldayna waa toosin laakiinse madaxweynuhu heshiis u sheegay inuu boosaaso ka soo galay aribodkii tiida kada kulli ma aydin weydiino ma keenin oo su-aala kama aydin keenin keliya warbaahinta unbaa mar kasta ka hadashaan oo ka maartaa taas umaha qori qori ku tuur laakiinse aydin weydiinna oo maxaanu weydiinaa soo kii cararayba markaan sina su-aalaa weydiiya soo kii naga carray maxaanu weydiinaa horta aan noo fadhiiso sidaad ogsoontihiin kala fadhigan waa kala fadhi dastuuriya baarlamaankuna shaqadiisa uu ku guto isla xisaabtanka xukuumadda sidaad ogsoontihiin golayaasha waxay aad iyo aad ugu dhex socdeen dhammaan hay-adaha dowladda iyo gobollada iyo degmooyinka dadka si loo ogaado waxyaabaha baahidaah oo jira runtii waxaan aaminsannahay muddadii haddii xukuumaddaani jidhay inaanay adeeg bulsho la samayn gobollada baahiyahan ku soo aragnay waxa halkan madaxweynuhu ku akhriyay inay islahayn golo badan ayaa xildhibaano badan ayaa liisgareysanaa inay su-aalo weydiiyaan madaxweynaha waxaan isla xisaabtanka golahana waa wax xaq loogu leeyahay dastuuriya runtii sida muuqata hadda madaxweynuhu isagaa waxa weye shirkiina carqaladeeyey kana baxay markii xildhibaankii u horreeyay su-aal weydiiyey xaqna waxaan ugu leenahay 48 saac oo xiriira haddii aanu la xisaabtamayno su-aalo weydiinayno adeega bulshada ku xariiray dowladdu bixiso inuu naga jawaabo inuu naga qanciyo inuu waxa weye dukumiinti haddaanu dirsanno isagoo meesha fadhiya naloo keeno caddaymihii maarata una tusiyo wuxuu ka soo horjeestay isla xisaabtankii waxa weeye waxaa meesha fadhiyay oo sacabka ugu badnaad maqlaysan ridaya waxay ahayd golihii wasiirada golahana waa golo baarlamaan waa golo isla xisaabtan golo lagu sacbiya maa shaqadii ummadda loo qabtay baa laga rabaa waxa weeye dhaliishoodii baa meeshaa lagu qarinayay madaxweynuhuna waa diiday inuu xisaabtamo inuu xukuumaddu waxa weeye ummadda transparentigii iyo wixii aan weydiin lahayn waataa waxa weye waxaa ku qoran wixii aanu aragtiyii aanu ka soo ururnay shacabka reer puntland iyo dhaliyihii dowladda ciddii sixi lahayd oo aanu u gudbin lahayn na waa madaxweynaha de wixii dhacayna waxay la tahay shacabka reer puntland waa daawanayeen idinkuna goobjoog baa ka hayday marka de golaha waxa weeye golaha shacabkaas kale annaguna xildhibaanadii shalay keensaday baa nahay mudul ninkii dhisay baa ka weyn baa la yidhi waxa weeye isla xisaabtanka cid allaaliya ciddii diida ee dastuurku wuxuu ka qaban ku qaadeen waxaa laydinku eedeeyay inaa marka hore madaxweynaha kululaysaan kadibna hadhow aa iska heshiisaan oo saa danta shacabka ka tagtaan ma isbedelaysaan berri mise sidatana u daba taagnaan doon baarlamaanka puntland waa ka duwan yahay baarlamaanadii hore anu waxaan ahayna shacab ah baan ahaan jiray muddo yar baan hadda baarlamaan ka tirsanahay wax allaalay oo wixii xilligan shacabka aan jeclaa in la ii qabto baan doonayaa halkan intaan joogay inaan ka hirgeliyo oo adeega ummaddu ay gaadho dowladnimadu shaqayso kala dambaynta la hirgeliyo nin intuu meel iska fadhiisto maaragtay hadduu khudbad soo diyaariyo de anugu waxaan doonaa hadda akrin kara puntland waa jannaan oro kara iyado waxba ka jirin arrintaa ma qaadanayna waxaan doonaynaa itus oo itaabsi madaxweynaha waxaan ugu baaqaynaa inuu sharciyada dib ugu soo noqdo baarlamaanka uu fowdeeyey inuu dib ugu soo noqdo isagu berita u soo horreyso inuu dib u yimaado inuu xisaabtamo 2000 oo su-aalood baan weydiinna hataa 10 su-aalood maa waa inuu u fadhiyaa noogana jawaaba haddii taa la waayo wixii ka yimaada hadda mas-uuliyaddiisa u dayacay weeye annaguna waxa go'aan ka duwan baanu qaadan doonnaa maxaa yeele xil baa naga saaran dalka shalan annagaa u dhiibnay mas-uuliyadda maanta waxaad ogtihiin inuu ahaa kalfadhigii 54-aad ee golaha baarlamaanka puntland oo ah wax dastuuri ah waxa dastuuri ah fadhiga madaxweynuhu ka soo qaybgelayo oo uu furayo xidhayana oo uu furayo waxa dastuuri ah oo dastuurkeennu qabaa xeer hoosaadkuna qabaa baarlamaanku inay madaxweynaha su-aalo ku horweydiin karaan kalfadhiga furitaankiisa marka uu dhammaysto khudbaddiisa waxaa kaloo yidhi xeer hoosaadka baarlamaanka ku qoran ama dastuurkeenna ku qoran in madaxweynaha marka uu khudbadeeyo kadib loo yeedhan karo oo su-aalo la weydiin karo waxaad meesha ka dareemayseen maanta xildhibaankii weydiiyey su-aalaha xaq buu u lahaa inuu weydiiyo waana dastuuri xaq baan u lahaa anigu inaan weydiiyo madaxweynaha dastuuri waana diyaarsanaayeen xildhibaanada badankooduna inay madaxweynaha marxaladda dalku marayo iyo waxqabadkii uu qabtay wixii uu kaga jawaabi lahaa
in la weydiiyo unbay muhiimaddu ahayd. Madaxweynuhu runtii khudbad aad u wanaagsan oo dhinacyo badan taabana isu ka khudbadeeyey, laakiin waxaa la rabay su'aalaha ka imanaya su'aalaha inuu si sharaf leh, si madaxweynenimo ah, si mas-uuliyadnimo ah inuu madaxweynuhu uga warramo. Waad arkayseen shacabkuna waa bidhaaminayeen ama way eegayeen ama way arkayeen wixii ka dhacay meesha. Ma ahayn madaxweynuhu inuu xildhibaanada u hanjabo, uma hanjabin hal xildhibaan. Xildhibaan cawl madaxweynuhu ma hanjabo, wuxuu hanjabay 66 xildhibaan ayuu ugu hanjabay oo golaha baarlamaanka dhexdiisa uga hanjabay. Taasna xaq maaha. Insha allahu tacaala dastuurkaana adaga iyo madaxweynaha, madaxweynaha anagaa dooranay, madaxweynihii dalka weeye ma aha madaxweynuhu, waxa weeyaan madaxweyneyaal buu la tartamay, isaga ilaahay subxana wa tacala guushi siiyey. Waxaa la rabay marka madaxweynuhu sidii wax u dhaliili jiray, markuu sidii xildhibaankii ugu horreeyay ka hadlayey sidii wax u dhaliili jiray ayaa loo dhaliilaya. Hadduu wax qabtana waa la ammaanayaa madaxweynaha. Marka maaha madaxweynuhu inuu dulqaad badan ummadda u yeesho, shacabkiisa u yeesho, baarlamaankiisa u yeesho ayaa loo baahnaa. Waxaa dareemay insha allahu tacaala waxaan ku garaqsan doonaa ama ku wada hadli doonaa dastuurkeenu waxa uu ka qabo. Waxay ka dhigan tahay dastuurka madaxweynuhu inuu jibiyo. Golaha looma baahnaa inuu madaxweynuhu ka kaco iyadan gudoomiye baarlamaanka u ogolo. Xeerkiisu waxa weye banaanka in loo tuuro.